اركع في ماتا اركع في ماتا kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal dhigaystayaal halkani waa shabeelle tv ku soo dhawaada barnaamijka la hadal dhaqtarka erariga ee tv ga oo toddobaadkiiba hadahaan oo kaleeto aad ka dhigaystaan kana daawadaan erariga ee tv ga shabeelle magacaygu waa maxamed cabdullaah daawadayaal dhegeystayaal aragti kaleeto ismaqal kaleeto wanaagsan waxaa maanta inoo suurto gashay inaan la fadhiisano maadaa ka gaartay doctor daahir cabdille tooxow oo ka howlgala isbitaalka miciin specialist hospital isbitaalka waxa uu ku yaalaa deegaanka daarusalaam ee magaalada muqdisho doctorka waa agaasimaha guud ee isbitaalka waana ah doctorka cudurada guud ee isbitaalka miciin specialist hospital general medicine ayuu muddo ku shaqeynayaa dhakhtarka maantay waxaan kala sheekaysan doonaa doctorka haddii ay bowlaale ka dhigo mawduucii aynu horay idinkugu soo baahinay bijka aynu ku lenahay shabeelle t v ee facebooka kaas oo ahaa xanuunka loo yaqaano jabtada ama ganaariya sida aada u garanaysaan mawduucaas ayaan dhakhtar kala sheekaysan doonaa iyo waxyaabaha unigo ah ama u gaarka ah isbitaalka miciin soo dhawaada mar kale doctor waa kaga mahadcelinayna waqtigaada noo hortay kusoo dhawow shabeelle t v barnaamijka la hadal dhakhtarka soo dhawow waa mahadsantihiin waa dhowahay mudane guud akhtiyaarta reer shabeelle saaad u dhan tihiin haddaad ahaad lahaydeen t v-ga iyo websiteka iyo bejka dhammaantihiin shabeelle waa idin kaga mahadcelinaynaa booqashada aad nagu soo booqateen isbitaal maciin xarunta uu ku leeyahay daarusalaam marka su-aal kasta insha allah waa mahadsan tahay doctor barnaamijka sidaan oo kaleeto ayaan dhakhaatiirta ugu casuunaa innagoo maaragtay markaasi hadafkeena uu yahay wacyigelinta bulshada in la gaarsiiyo waajibaadkiina ayayna qeyb ka tahay dabcan sidaasaa marka dhakhaatiirta aan usoo hor fadhiisanaa dadka si ay u wacyigeliyaan maanta xanuunka jabtada ayaan ka hadlaynaa dad badan baa laga yaabaa inaysan af soomaali ahaanba erayga oo aysan fahansanayn medical language ahaan aysan fahansanayn bal mar kale anaf kasoo dhaweynaya xanuunka jabtada waxa uu yahay sharaxaad guudi naga sii waayahay xanuunka jabtada ah soomaali ahaan jabto ayay u yaqaanaan luqadan kaleetana oo greeg ah waxaa lagu yidhaahdaa neisteria gonoreya neisteria gonoreya ayaa loo yaqaanaa waa xanuun ku dhaca waa bakteriyo waxayna ku dhacdaa rag iyo dumar intaba waa ku dhacdaa waayna faaftaa oo waa ay tarantaa marka dadku inta badan mana ku wacyigashana ma oga xanuunkii iyagoon warkahayn oo aad un markay kula kulmaan oo warbixinadooda aad dhegeysatid oo history aad ka qortid calaamadaas gonoreya ah ku hayaa daad tiraahdo maxaa la yidhaahdaa ay ku leeyihiin waa inaad ku tiraahdo jabto waay jabtada nooca u taqaanaan marka soomaalidu jabtada waayba gubtaaba dabay qaataan dhabarka iyo waxaa laiska gubaa iyo qaska iyo meelahaas iska gubtaa marka waxaa la rabaa in uun hadda laga hormaro oo daawooyin uu leeyahay baaritaano uu leeyahay dhakhaatiirta ay la xiriiraan ay qof walba uu is yidhaahdo mar hadduu dareemo xanuunkaas sexual transmitted disease inkastoo la yidhaahdo xanuunada ku gudba galmada in ay qof walba iska baarto haddii uu iska shakiyo xanuunkaas gonoreyaha wuxuu ku dhacaa kaadaheysta xubinta taranka ragga iyo dumar intaba waa ku dhacaa in ay baaritaan u sameeyaan oo dhakhaatiirta la xiriiraan sidaasaa wanaagsan marka xanuunka noocaas waa waa garta xanuun walba oo jira dabcan waqti oo soo bilowday ama waxyaaba uu ka dhashay ayaa jiray marka xanuunkan jabtada asal ahaan muxuu ka dhashay wuxuu ka dhashaa bakteriya oo loo yaqaano neisteria waa bakteriyo
waxay ku dhacdaan xubinta taranka bakteriya waay marka virus ma ahayn xanuunadu waxay kala yihiin virus iyo bakteriya marka iyo aad ay u kala badan yihiin laakiin bakteriya la yiraahdaa kan wuxuu ku dhacaa xubinta taranka gudaheeda banaanka xataa ma ahayn hadduu rag ahaalahay gudaha uga dhaca hadduu dumar ahaalahayna ayadana waa gudaha marka calaamado kala duwana waa ay leedahay xilli huurisna waa ay leedahay haddii ay qabto gabadhoo kaleeto hadday qabto hadduu wiilka u tago ugu horeyn maalinkaas koowaad ilaa 14 beri intaas ayuu yaraa ku soo muuqan karaa waxaa kaleeto qof walbana si ama wuxu qaato antibiotic fiican iyo daawayn u qaato dhakhtar ula xiriir unba isaga daaweyn karaa maayna waa xanuun yar aada isaga dhib badan dadkuna ina aada ugu wada baraarugsanayn oo muxuu ahay iska aada khatarna u ah weliba oo ka jooji kara dhalmada xagga ragnimada hoos u dhigi kara xaalado badan oo mari karaa marka waa bakteriyadaas wax ahaan marka maxaa ka tirsan tahay jirtada xanuunada galmada ku faafa sexual transmitted disease la yiraahdaa galmaday ku faaftaa qofka hadduu qabo hadduu iskala joogo uusan qof u tegin isaga la hayhe laakiin qof hadduu u tago caafimaad qaba taasay ku gudbaysaa marka bulshada way ku badaysaa qofka hadduu xaasas badan leeyahay haddii uu xaasaskiisa mid ka mida ay qabto dhammaan waa wada qaada asaguu qaadaa xaasaska kalena waa wada tagaya marka waxaa la rabaa mid ka mid a haddii lagu arko dhammaan inay baaritaanka tagaan dhakhtar la xiriiraan ay yidhaahdaan qofkaanaa laga helay xanuunkaasaa laga helay ama yar xanuunkaasaa jira in baaritaan naloo sameeyan rabnaa xataa dhakhtarku dhakhaatiirtu waa ku amraana waxay yidhahdaan adii xanuunkaanaa jira xaas ma leedahay hadduu rag yahay haa hadduu yidhaahdo hawshaas waa ilaa daawada ka dhamaysiisina jooji ayadana keen waa lagu amraa aadaa loogu wacyigeliyaa waa kula dadaalnaa anaka hadda marka haddii hawshaas qof walba ay qaadatane waa uu soo koobmi doonaa marka waaaaday ubadan tahay aaday u badan tahay celcelis maalintii 5-6 waa aragnaa marka aaday u badan tahay xanuunkaas gonorea waa badan yahay marka soomaalida hadaa u sheegto waxay ku leeyahay jabtale maho waana qalaynaa ama muxuu ahay waa gubaynaa marka waxaa baroon inaad tiraahdo waa adiga si aad adoon si saxa shaaca uga qaadan infection ajire xaaladaas samay qofka keen haa gudbiday u aadayaan dabka horta nabiga caleyhi salatu wasalaamna waa yaraa xilligiis waxaa lagu daawan jiray iyagana waxay is yiraahdeen maadaama adii dabkaasoo kaleeto dhabarka iyo qaska iyo laga gubo xanuunkuna yara xanuun ka badan oo yimiday kadibna un adiga si xoolaha hilibkoodoo kale idahoo kaleeto yara ugu khatarsan ay siisiiyaan oo qofka waa la baaniha la yidhaha hamiga oo lahayna waa usii fiicnaana dabki laftarkiisana dhaawac maadaama uu gaara dabkan qalajiyaha la siiyo iska sii leeyihin marka haddii qalajiyihi la siiyo kaleeto waxay u badan tahay bakteriyada inay meesha kusii yaraato oo maadaama bakteriya gudaha ku jirta dab meelaha looga dhaleji wax gooni uma taraaye la tacaal ka kaleeto oo dheeraadka ay lala tacaalay dabkii hadda dabiibayaan marka laakiin ayadii waxaykid waxay gelayeen ahe ayada bedelkii waxay ogeleysaa jabtada in la daaweeyo bedelkeeda ogeleysaa laakiin doctora maadaama medicalkii aad tihiin aragtida ah dab in wax lagu daweeyo cagashagu kaleeto waa gubaan soomaalida jabtada waa taas haddaad ino sheegaysa inay gubaan aragtidaas macnaha arday ka imaatay in la gubo dabkan oo xanuunadaas lagu daweeyo cagaarshowga kale horta waxaa lagu dilaa elayska ama yara kulaylka waa lagu dilaa waa u wanaagsan yahay meeshaasay ka soo qaateen bah caafimaad haddii la yidhahda cunug markuu aada u yar yahay in la dhigo cagaarshowgaas nooca eega oo bilowga markii la dhigo iftiinka ama qoraxda la dhigo waxay u badan tahay inuu meeshaas ugaga haro halkaasay kulaylkii iyo ay waxay ka soo qaateen horta dabka ay ka soo minguuriyeen inay cagaarshow gubaan jabtadaana ay inay gubaan iyagana waa inaa wajidna aabaana waay gadaal dambaan ka keenay oo waalidkeenaya saan yeeli jiray dabkii aan weli daba soconaa ma tahay xataa waxay yidhahdaan gabadhu haddii dhali weyso waa la gubaa wiilka haddii uu laftarkiisa dhalmo laga waayo kaleeto dhabarka ayaa laga gubaa waxaa leeyahay jabtaa hayse halaga gubo marka ma dhahayaan
cisbitaalka la geeyo baaritaanaha loo sameeyo hormoono khaldanmiyaa jira infection miyaa jira sidee yihiin ma u fikiraan maxay leeyihiin intaa soo bilood gabadha ma qabihaa weli ama wax dhalamaya gub waa la gubaa markaas marka ma qurux badnaa in wacyigelin dheeraadan waa u samaynaa weliba tiam gooniyaan u samaynaa oo ka wacyigeliya inaan loo noqon oo haddii dumarka ahaalaheed aada ugu dhib qabaan gubitaankaasoo xubno badan meelo badan oo sisamiyo dabki uu xirayaa jirtaba sidii ay ugu baabi'ihaayeen oo la dhahayo meeshaan bakteriya jirta ha la gubo ha la gubo ha aada uu dhibaato badan ugu sameeyaa marka tiimaan u sameynaa waana laga wacyigeliyaa dhakhaatiirtuna waa u sheegaan tiimna waa u dirnaa oo nidhahna qofkan madii xaaladan ay ku dhacday inaan daawoyna loo sameeyo meeshii loo hagaajiyo kaleeto dumarka ugu daran horta rag waa adiga wax banaanka ah oo laakiin dumar gudahaas iyay kasoo gubaan xataa qaarkood marka dabkaasi un la dhacaan marka ma wanaagsanaa xagga waxaad tiri maaragtay inay s t d-ga ama sexual transmitted disease-ka inay ka tirsan tahay marka ma gabadha marka ilonimadeeda ay kasoo gudubto ay guur gasho ma waajiba hal guur kadib inuu ku dhaco mase halkaas guurgudaheeda iyadoo ku jirto ku dhaci kara guurkaas ugu koowaad gudahiis waa ku dhici karaa waa haddii ay qof infected ay la kulanto way ku dhici kartaa nadaafad darradoo kale xataa mararka qaar waa ka qayb qaadan kartaa haddii ay guur badan soo samayso ama nadaafadeeda ay kasoo iska dadabacsan tahay aysan ku dadaalin nadaafadoo kale waa sababi kartaa tubooyinka kaadi mareenka oo kaleeto iyadoo waa u gaabanta raggee dumar ragga yara infectionada uteriskaas ku dhaco kale ragga yara soo difaac badan dumarka marka haddii ay kaadidoo kaleeto haddii dhaqsi aysan musqusha aadin oo kale ay isku daahiyaan oo waqti badan ay xajiyaan oo kaleeto way ka imaan kartaa xanuunkaas way ku dhalan kartaa kulanka oo rag oo kaleeto soo qab iyadoo nadiif haddau tago qof infected ah meeshaasoo kale way ka qaadi kartaa haddaan laga daaweyn iyadoo meesha way kusii baday inay aada xanuun badan u dareento oo xaalado badan la kulanto oo caadido ka khalado oo caabuq iyo qoyaan badan ay yeelato waxyaaba badan ay sii sababi kartaa marka kulanka koowaad oo kale qofka markay yar tahay inta badan waa nabad waa caafimaad qabtaa laakiin haddii meelo kala duwan soo marto guur gasho adiga wax badanaa isbedelaya inta uusan qofka idiin imaan badiina caafimaadka ma jira astaamo uu isku arki karo uu ku dareemi karo inuu qabo xanuunkan jirta hadduu ku yimaado qofka su-aalihii aada weydiisa unbaad kala dhex bixi kartaa intaana kuu imaanba oo aan dhakhtarka u tegey ma jiraan waxaan ku dareemi kara xanuunka inaan qabo oo aniga kadib aan ha adiga ma aha qofka oo si fiican wuu jiraa wuu jiraa aada iyo aada maba soo aadi lahayn dhakhtarka haddii aadan xanuun dareemayn dhakhtar waxaad soo aadaa markaad jiratid markaas aada gurigaaga joogtid xanuun aad dareentay waxyaaba badan aad dareemi kartaa kow waxaad dareemi kartaa in uu ku xanuuno qaska qaybta kaadi haysta xanuun aad ka dareentid waxaad dareemi kartaa kaadidoo kaleeto inay ku gubto ama ay ku xanuujiso waxaad dareemi kartaa kaadidoo kale fakasho inay leedahay waxaad dareemi kartaa qaybta muxuu ahay xubinta taranka oo kaleeto in ay caabuq madaxa ku yeelato kale qaybta u horeysa ay kalar ahaan ay bedelanto waxaad dareemi kartaa xagga hamiga gogosha oo kale inay kugu yaraato wax astaamahaas markaad isku aragtid waxaad leedahay allaylay fadhi kuma yaal mar haddii gogoshii hamiga uu kugu yaraaday xaalado badan ood yaraantaadi aad isku arki jirin aad isku aragtay waa inaad ord ku timaadaa maciin si lagaga daaweeya dumarka intaba marka hore iyagoo xanuunkii la noolay iska wataan laakiin markii hamigi gogosha uu ku yaraada dhakhtarka la soo raadsha xilliyada ugu muhiimsan taas waa ay la soo aadaan ota daawadayaal waxaa ayn weli gudi jirnaa waraysiga ila yeelanayno doctor daahir cabdille tooxow oo ka howlgala isbitaalka miciin specialist hospital waxaan maanta ku booqanay qaybta isbitaalka uu ku leeyahay deegaanka daarusalaam dhakhtarka waa agaasimaha guud ee isbitaalka miciin specialist hospital ahna dhakhtarka cudurada guud doctor noocyo ma leedaha marka mase waa hal nuuc un xanuunkan jirtada
نوعي معناها وحي كلاليات هاي استيجيو و 1 2 إلى 3 أي قارتها حلقة أوهير و انت يقفك هايسو حليد أوه رئيسة دي لغا قارو و ويكال قيبسطة بلان A بلان B إلى بلان C بلان C وحليد أوه الدران أو آد يقفك أو دعان أو كادي هايو ليك أو كإيمان هايو دمركو كلاتا أي دريم يسو نقويان دعان أو كإيمان هايان عاددنا أي خلق خلق قليه يسو حليد أو كلاتو بلان A أو خلطان نقونا وحير وحنون حنون أو دريم كذا وحير ويقو يسا واسكلوس عكر يا دوب يبدن عبو أو يرى أسكا أو أرضحتها أسكا كذا ذا سو كلا تبوين كذا مرين كوا كلا دبيها سو أوفي عين هدو أد عبو كلا وحلاقي على إنه يرى كبك صدو إن غيبت كلا تو بلان بيجو كلا تو إلا أوقات دي حنون أو دريمة حنون كاسو دريمة يرى زائد من النقوم يسو إن قصك غيبت هرا نبرك وحنون عين كذا كرته حاد وجبيسة معلي كرو محجي كرو مصوش هدي له وهر مرة وآد ولبسها إنه نقصكوا جارو ربا وقيبت إن بلانسيجو كرو أقدم به وإنه دعان درامو عين محو هاي أما ملح عين جاله أما محو هاي ليك حتى ولبا يماذا وملح وجودها كتير ماذا تبغاس مركا إلى سد حدا سهرة لوك على قيبة وكلا أود بذيل داوين تودن وكلا إن هيرو لفتر كذا إسكو ميد من غناي س AEC كرم تري مرك نعم كذا وكلا تواي سو كريسا قفكنا حبين تي سو كلا تو وحبذنا وكدر ما إن حليد أوجد بيو بلانسيج كتير إذا أنا ناشك تو أصل باي كلا غدت إن أي سما يسنتو تلك سما يسنتو حبصرت قلي إن waxa uu suurta galiyay badanaa nadaafad darrada ay ku timaada nadaafad darrada ay ku timaada in qofku sis kaadada iska hubsan oo kalaato in muxuu ahaay dal bilowgeed oo kalaato uu nadaafad darrada ku soo gaartay ku dhaleysa calaamada marka la soo koobo nadaafad darrada ku imaysa naysiir iyo nareen ku waxa ka soo bilaabaysa loo hajinka gudbinta marka oo in ay qofkan qof kale oo ka qaa ma mid in normal clearly ah ma soo ee gudbinta kale to rag iyo dumar way u kala badan yihiin waa u kala fudud yihiin gudbinta waxa gudbin badan raga gudbin badan macnaha asiga inay ku dhacdo dumarka u fudud oo rag u gudbiyo dumarku markuu qabo raga waa ka gudbin yar tahay gabadho markay raga gudbin badan gabadho markay bacteria qabto waxa laga yaabaa in oo markuu u tago uusan qaadin oo ka caafimaad qabo laakiin ragu markuu qabo gabadho markuu u tago sensitive waa hore ka qaade marka iyada spermia meesha galaaya spermia si soo raacaysa spermia si meesha galaa ayadana aad heesed oo aad ugu yar tahay qaybta oo maxay ay ku dhacdo waa qaybo koobo waay rag laakiin mar hadii uu kaash waxay u badan tahay in iyada awoodeeda ay ka yaraatay marka dumarka inta badan u nugul difaac jirka iyo jirtadan xariir dhexeeya difaac jir ahaan wax xariir go'diye ka dhexeeyaan laakiin markasta waxa fiican qofka inuu access leeyahay dumarka kale saddex xilliyada waxaa aad u badan inay fadhiyaan fadhigaas badan oo kale to uma wanaagsana waa dhib badan tahay koritaankeeda ku badan hadii istaagto tubooyinkeeda oo kale to cabitaan hadii cabto way shaqeeyaan qof mar hadii uu fadhiyo wuxuu dareemaa markasta dhabar xanuun iyo xaalado badan oo dareemaa bakteeriyasana koritaankeeda ku badaha marka mar walba hawsha inay istaag ku qabtaan oo exercise sameeyaan oo sidaas ay qurux badan xanuunna marka xariirna oo saacaday inay sii kararto jirtada miyey jiri waa jiri kartaa qofkan mar haddii bakteeriyada ku dhacdo weeg noqdo waa jirkiisa wuxuu noqonaa difaaciisa hoos u dhacaya muddo haddii ay hayso hoos u dhac badan uu ku yimaado nooc kastoo bakteeriya u diyaar garoobaysa inay soo weerartaba marka ha ahaato HIV oo kale ha waa lagu faa'iidaysaa difaac marba qofka hoos u dhaco xaalad kastaa soo wajihi kartaa.
marka bakteeriya badan waa soo weerari kartaa. Waa gartay ka hortag ma jiraa doctor? Ka hortag waa u jiraa in haddii aad qof guursay sidoo kale baaritaan aad u samaysid adi haddii aad shaqsi ahaan aad isbaartid dadaashaan nadaafadda lagu dadaalo isma arkaysaan. Waa ka hortageeda intaas waa. Kowda iska fiiri, adina isfiiri, hawshiina halkaa ka bilaabato. Nadaafad ahaana lagu sii dadaalaa. wax un banaanka haddii ay idiin imaanin mar kastoo xaalad kastood samaynaysid in aad yaraa baaritaankaas aada samaysid sidaas ugu qorax badan. markii daawadeeda la qaato ka war marka bogsashadeeda waa ugu fududahay in la daawo aada u fududahay. haddii si sax daawada loogu talagalo loo qaato xanuunada ugu fudud in la daaweeyo waay. marka dadkeena laakiin daawada haddii dhakhtarka u tagaan baaritaanada loo sameeyo daawo loo qoro waxay yaqaanaan armaajadan iska kor saaraan. marka inay xataa iska dhaafaan oo uga nugulo qarashna waa ka baxay, waqti waa ka baxay, xanuunku waa haya, rasis intii ku noqoysa wax yaraa laba xabood laga qaadaa, xanuunku waa ka fududaaday iyadoo bakteriyadu baabeen. armaajada daawada la iska kor saaraa waa qaatee la leeyahay ama waaba raystabe. marka heblaayo xanuunkii shalay ku hayay noocii ahaay aan qaataa kinin hebel qaaday leeday iyadana waana khalad. aad iyo khalad u tahay. dhakhaatiirtii bukaanka ama bulshada markii aad la sheekaysid qolaba qolabay eedaysaayo dhakhaatiirtina waxaa jira waxyaabaha ay ku eedeeyaan dadka xanuunada u imaada isbitaalada dadkiina magacyihii bay idiin bixiyeen dhakhaatiirtiinii ilaama bacbu iyo meel kasta taallo si fiican. maxaa ka jira aragtida ah bukaanku inuu yimaado isbitaalka asagoo late time ah oo xanuunkiisii heer uu gaaray meel xun oo waxba laga qaban karin inuu yimaado? horta badanaa bukaanadu waxay sameeyaan tijaabooyin badan markay soo sameeyaan oo ay daalaanay yimaadaan waxay isku tijaabeen farmishigay tegayaan waxay leeyahin horta kanin hebel isii waa qaateen waxba u tiri waayey xanuunka dee nuuc uu yahay lama yaqaano heer uu gaarsanyahay lama yaqaano waxba u tiri waayey heblaayo kale ama hebel kale u tegaa niw saasaaxna niw hebel qaado uu leeyahay baaritaan ma tegin qofku marka xaaladdu waa kusii kordhaysa aada usii faraha uga sii baxee markaasay noqonaysaa qofka isagoo tala fara ka baxda inuu ku yimaado. markaas baaritaana haddaa u samaysid insha allah ilaahay kuu guuleeyo adna aada ku dhibtootid oo soo noqoshada jawaabta obuuse kuu soo noqon oo la rabo inaad kasii jeegaraysid xanuunka inuu meeshii ka baxay iyo weli inay wax ka jiraan si aad usii kordhisid daawadoo kale wax yaroo fiicnaada waa iska tegaa. kadib resistanti ayaa la yihahdaa marka daawadii uba la qabsahaaba jirki resistanti uu ku qaadaa. marka sida ugu wanaagsan in daawadan ay toos u qaataan dhakhtarkoodana ay si wanaagsan ula xiriiraan warkii uu yihaahdana ay yeelaan ta ugu wanaagsana sidaas ah. soo noqoshada bukaan ka waran muddo xilli waxaan soo marnay dhakhtarka markii uu yihaahdo toddobaad daawadan soo qaaday soo noqo uusina dibba ugu noqon jirin waagii dambe xanuunkii haddana u qabto oo soo noqdo w weli waa adag yihiin laakiin wax yar waa sida waa laga soo roonanayaa. daawada haddii aad tiraahdo igu soo noqo waa masti xanuunkaaga meesha uu marayo aan la socdo haddaad tiraahdo dadka qaarkood waa is adkeeyaanoo waa inay yimaadaan wa isku dayaan laakiin badanaa weli sidii hore wax yaraa laga roon yahay. marka inay soo dhakhtarkooda ay mar walba la xiriiraan xitaa onkolba ku soo wacana yihaahdaan doctore xaalkaasaan maraa see waxyeelaa hala tali ama iiba ha yihaahdo ama meeshiisa ha kala taliye ani sidaasaan bulshada u tali lahay ula tali lahay inay la xiriiraan dhakhtarkooda ay kuna kalsoonaadaan. wayahay daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka la hadla dhakhtarka raadiyo t v-ga shabeelle ayaad weli daawanaysaan. waxaanu wareysanaynaa doctor daahir cabdille tooxow oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka maciin specialist hospital. xaruntiisa waxaynu maanta ku booqanay deegaanka daarusalaam. qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay doctore. deegaan kul ah aad u degan ay ku yaalla isbitaalku maxaa kaga dugan tihiin isbitaalada kaleeto xayuuna gedin magacaba ka garo waxaa uga duwanahay inaan u dhimrino si u xanuunsan yihiin aan ula xanuunsanno qof bukaan hadduu naga yimaado aan aada ula damqanno meel kasta oo u baahan yahana aan la galno si kasto xal intii aan xal la gaari karno ilaaba meesha ugu dambeysa ahaata oo dhakhaatiir aan dibadda uga keenno aan dad dhakhaatiirta gudaha jooga wixii noo jooga
waxaan la dadaalnaa ugu dadaalnaa in qofkan uusan maalmo wax lagama qaban karo lagu hayn oo si sida ugu wanaagsan wax loogu qabto. Ma nidaano qofka referral waaye wax kama qaban karno. Xaaladahaas uu maraa meel hebel aad iyo masii dhahno. Waxaa ugu dadaalnaa inaan u keenno dhakhaatiirta kuwa ugu wanaagsan oo ugu khibradda badan, juhdi iyo qarash aan u hurnay inaan u keenno. Deegaankana weliba cidla ahay oo aada isaga dhibanay oo isdeganaayeen dad iska reer miyi camal ah, inkastoo hadda aada ugu soo bateen dadka qurba joogta ahay. Waa u dhabar adeegnay islaamo waxay isaga dhali jireen geeda hoostood iyo muxuu ahay guryaha iyo meelay isaga dhali jireen. Ilaa weli waxaa naloo keenaa dad iska dhiban oo muxuu ahay ibidi kusoo hartoo kale, dad qaar cunugga kasoo jeedo. Waxaasoo dhan waa xalinaa. Qaarkood waxay ku imaanayaan iyagoo aadan baaritaan xanuunada faafa ka gaarin inaad baaritaan u samayso, fuul ahay ku imaanayaan, cunugya kasoo jeeda maxaa dhihi kartaa waa inaad hore kala gashaa galofisada inta gashata hore hawsha ka qabtaa, kadib taxliil iyo waxaad u samaysaa wixii baaritaan ah. Qof kastoo kale hore qalab walba lama aado waxaa loo sameeyaa hepatitis-ka iyo HIV-ga iyo xanuunada faafa laga baaraa. Xitaa qaarka isku og iyagoo xaasidnimo ay ka tahay ay maray fuul noqotay kuu imaahay markaasay ku leedahay aniga foolana foolana fool miya soo qabo markii hawshii loo bilaabo maagane oo dhiig laga qaado baaritaanka la geeyo cunug qofkin ay dhalatay waxaa lagu leeyahay waaba hepatitis C ama hepatitis B waxbay positive noqon doontaa. Marka qalabkoodaas waa meel gooniyaha ka dhignaa. Marka xaalad kasta waa qabanaa. Qofkana jirada noocaana qabee karantiilana ma dhahno. Qofkana muxuu ahay wax ka qaban karin xanuunka noocaan ahayaa hala dirada ma dhahno. Marka inaan u dhimrino oo u maciino bulshada sidaasaan magacaas u qaadana maciin oo isbitaaladan si leeyahay amaad uga duwantihiin oo bulshadaad u maciintiin. Intina taqaanana waybana taqaanaabe. Maasha allah waa rajaynayaa inta kaletana inay hadday hore allah idin sii baran doonaan magaxiinaan dabcan waan nasharaxday waana fahmay gabagabadii marka doctor aan joognaa dabcan arrimaha ka sheekeydana waxay ila tahay inay sabab u tahay deegaanka aada joogtaan oo maaragtay magaaladii ka yara durugsan miyi magaaladiina waa laydinkaga yimaadaa dabcan gabagabadii marka doctor maxaad waxaan kula tali lahay bulshada inay markasta ay taxadiraan oo ay ka taxadiraan in qofku uu mar walba ay dhakhtarka ku xiraado oo dhakhtarkiisa ka warqabo oo dhakhtarka amaradiisana uu dhiga fududaado. Dhakhtarku waddo xun kugu diri ma wuxuu ku leeyahay sidaan sidaana ku wanaagsan, xitaa kuu qasbi ma sidaana ku wanaagsan sidaan samay. Inay dhakhtarkooda u dhigan ogolaadaan mar walbana ay baaritaanada tagaan oo dhakhaatiirtooda ay la xiriiraan meel kasta ay joogaan dhakhtarkooda hala xiriiraano hana ku kalsoonaadano. Yaysan isguursan laba qof iyagoo xataa baaritaan marin ayu nooc xataa isbitaaladka tagaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa jeeg abna loo sameeyo inaan aqal galnaa rabnaa oo lamaan mar walba waa ku saacidnaabe waa u samaynaa. Marka iyagana ha u dhigan uglaadaano baaritaanada ha maraano ha iska sameeyaano xubiga oo hadda xilliga la isjecliyo la firfircoon yahay waxaa ka dambayn doona culays iyo xaalado badan oo laga bixi karin. Haddii laakiin baaritaanada aad samaysaan waxaad heli doontaan qofkan in dhowr qofaana soo martay iyagoo socday yimaadaan lamaanan rabnaa inaan noqono baaritaanna loo sameeyo haye adii noocaanaa tahay xanuunka noocaana laga helay ama ku gal ama ku tag adku taala hepatitis B positive hepatitis C positive hadda weli HIV ma arkin anaka laakiin ugu badan xanuunadaasa ugu badan be. Marka HIV-ga waa isku jira laakiin badanaa qof hadda lamaana weli aanan arag hana la baarantay HIV positive noqo weli ma arkin laakiin B C aada positive ah. Marka hepatitis C cagaarshowga yaqaanaan cagaarshowgaas aada u khatar u yahay gonorayaha oo kaleeto. Marka haddii aad tiraa jeeg abna loo sameeyo dhammaan waa laga baaraa infectionadaas oo ku dhaca kaad haysta xanuunadaas ku dhaca beerka oo kale waxaasoo dhan bacteriyaas waa laga baaraa iyo wixii viruskaas oo virus la yihahdo taasida virus waaye. Marka waxaan kula talihaa in ay allana u dhawaadaan dhakhtarkoodana ay
mar walba ku kalsoonaadaan ay la tashtaan ay yiraahdaan sidaasaa rabnaa waxaas baan dareemaynaa dhakhtarka talada ay husiyaan ay qaataan sidaasaan rajeeya insha allah dadka sida gaarka ah xanuunka jirta la nool maxaa si joogta marki laga soo tago daawada si gala maxaa leedahay isticmaala ama sameeya markastoo baaritaanka taga haddii aada isku hubtiin ood laydiin sheegane inta daawada qaadaysan hala kala jeesto haddii wiilku qabo gabadha ha dhibaataynin haddii gabadha qabtana wiilka ay dhibaataynin daawada hala kala qaato markay dhammaato dhakhtarka lagu noqdo waa fiicantihin la yidhaahdo kadib hawshiin ha ahaato intaasaa dhihi lahay shukran aada umahadsan tahay daawadayaal waxaan weli guda jirnaa booqashadii aan ku nimaanay isbitaalka Maciin Specialist Hospital ee deegaanka Dar es Salaam markan waxaan la joognaa hagaasi wabixigeenka isbitaalka ahna madaxa maaliyadda Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo bulshada inta garan ogtahay Neera Cabdiraxmaan soo dhawo bal waxnaba isbitaalka adeegyada uu bixiyay sida bulshada ugu adeego bismillahi raxmaan raxiim awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shabeelle TV aada mahadsantihiin waa soo dhaweynaynaa aada u faraxsanahay maanta inaan ugu soo booqteen isbitaalka Maciin Specialist Hospital dabcan isbitaalka wuxuu ku yaalaa deegaanka Dar es Salaam isbitaalku fara badan yahay wuxuu leeyahay faracyo fara badan hadda waxaa joogtiin qaybta weyneyd oo deegaanka Dar es Salaam ku taalay ee degmada Dar es Salaam sida waad ogtihiin isbitaalku wuxuu leeyahay xarun kaloo labaad oo ku taala iyadana degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Nasiruddin marka isbitaalka xoolo badan u qabtaa shabeelle TV waxaan leenahay mar walba iyo markasta soo dhawaada gacan furan aad ku soo dhaweynaynaa si uga qabsho bukaanada aada u mahadsantihiin dabcan isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa bulshada waaye hadafkeenna waa umiciinka bulshada waaye dabcan sidaad dareemayno oo muxuu aan isbitaalkan ugu furanyahay bukaano fara badan u qaabila wuxuu isbitaalka leeyahay bukaan socod iyo bukaan jiifto dabcan bukaan socodkii waa dhaqaatiirtii u yimaadaan fiisadii howlahoodii iyo ee maraan kabacdina bukaan jiiftadana waxay leeyihiin qaybtii jiifka annagoo qayb walban u diyaarinay cumitigii iyo qalabkii loogu talagalay sidaasay tahayna isbitaalku wuxuu leeyahay 24 saac shaqeeyaa emergency 24 saac furan qaybtii dhalmadoo furan sidoo kale wuxuu leeyahay ambalaasti oo iyadana diyaar oo ahaygan u ah oo dadkii markay soo hadlaan kale xaafada kasoo catamaan oo kale looga doono xaafadoodii si adeegii dheeraadka serviskii loo gaarsiiyo dabcan marka hadafkeennana waxa waaye waa umiciinka bulshada waagaag daawadayaal gudahan waxaan taasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka la hadal dhakhtarka ee raraya ee TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho barnaamijka mahada ka gaarta waxaa martay inoogu aha Dr. Daahir Cabdille Tooxow oo ka howlgala isbitaalka Maciin Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho isbitaalka waxa uu ku yaalaa qaybtiisa waxaan booqanay magaalada waa dabcan deegaanka Dar es Salaam dhakhtarka waa agaasimaha guud ee isbitaalka Maciin Specialist Hospital waana dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka ka howlgala barnaamijkani maxamed cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay abshir qaare ayaa barnaamijka xagga duubista iyo diyaarintu ahay tan iyo barnaamijkan lacan intaan kulmi doono nabadgelyo ururka caafimaadka.